kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa galabnimo khamiisa, khudba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan arjoog, madaxweyne farmaajo u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Cawid kadib markii uu sameeyey magacaabis aad u fara badan oo sharci darro ah asigoo xilka sii haya ku haya, isla markaasina filla Soomaaliya ayaa looga yeeray asigoo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay dalkaasi Kenya. Xog aan helna ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay sii hayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid kadib markii uu magacaabay tobaneeyo diblomaasiyiin ah xilli uu xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dhacday, isla markaasina tahay sharci darro qabiilkiisina uu ka buuxiyey. Master Cawid ayaa lagu waramayaa inuu ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo ku sameeyey magacaabista, waxaana yaab noqotay in isaga oo jooga gurigiisa Nairobi kana maqan xaruntii wasaaradda uu warqad sharci darro ahi soo saaray, isla markaasina boob xoogan oo kula kacay wasaaradda arrimaha dibadda uu siiray Alla Ilaah ka gaarsiiyey, asigoo taariikhda gebi ahaanba beddelay kana dhigay inta uusan dhicin ka hor inuu magacaabay dadkaasi. Axmed Ciise Cawid ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa Abid kadib markii uu sameeyey magacaabi sharci darro ahi oo waqtiga taariikhdeeda dib loo dhigay Baghdad, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 21 warqadood oo ku magacaaban shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina qaraabi ay la yihiin wasiir Cawid. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in magacaabistaani la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumaddii oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse waraaqaha magacaabista lagu taariikheeyey 14 iyo 23 July 2020 si looga dhigo in la sameeyey intii ay xukuumaddii jirtay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaasi ayaa fajac ku noqotay madaxweyne farmaajo kadibna markii lala wadaagay caddeymaha dukumentiyada ku saxiixan yahay wasiirka Cawid ayaa farta loogu yeeray. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Danjire Cawid oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu shalay dalka dib ku soo laabtay kadib markii ay gaartay fariin loogu diray filla Soomaaliya oo isugu jirtay canaan iyo inuu si degdeg ah usoo galo magaalada Muqdisho uu imaado. Waa caado soo jireen ahi marka la gaaro xilliga kala guurka ahi in la magacaabo xilan lana dalacsiiyo saraakiil ciidanka, waxaana ay arrimahaasi ka mid yihiin qorshayaasha ay madaxda ku galaan ololaha caddaynta. Si kastaba ha ahaatee, Master Cawid ayaa tuuganimadii qaranka u geystay iminka dhegta dhiigga loo daraya filla Soomaaliya ayuu ku sugan yahay caawa. Dhinaca kale, laba maamul oo ka maqan shirka looga arrinsanaya doorashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay guddiga ka baaraandegaya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay soo magacaabeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo hoose ku lahaa magaalada Muqdisho. Xubnihii Puntland iyo Jubbaland ku matalaya guddiyadan lasoo magacaabay ayaa ka biyo diidan in ay ka qayb galaan shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho, waxa ayna shaki ka muujiyeen maamuladan sida ay Muqdisho wax uga socdaan. Siyaasiyaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Muqdisho ka dhaceen shirar hordhac ahi oo ay ugu tashanayeen doorashada ayna isugu yimaadeen inta badan guddiyadii la magacaabay. Saalax Axmed ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirka magaalada Dhuusamareeb lagu ballansan yahay in waqtigii loogu talagalay uu ku dhaco, waxa uuna xusay in ay socdaan dadaallo ku aadan sidii shirkaasi u dhici lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale khiray in shirka guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka dhacay aysan ka qaybgelin xubnihii matalaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waa run way naga maqan yihiin labadii xubnood ee Jubbaland iyo Puntland, balse waxaan ku rajo weynahay inay Dhuusamareeb noogu imaan doonaan marka, waa dadaal aan sii bilownay, ayuu yiri wasiirka. Wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda mid aan dhici doonin maadaama aysan weli kulamo rasmi ahi yeelan guddiyadii la magacaabay, waxaana xilliga shirka loo ballansan yahay ka harsan biri iyo biri dambe oo keliya. Haddii aysan biri dadka qaarkood aysan sii tagin 15 waa uu baaqanayaa shirkaasi. Dhinaca kale, weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in bartamaha laamiga magaaladaasi oo nin ku hubaysnaa doorey ku dhaawacay nin kale isaga oo dhowr meelood doorayda uga dhuftay. Ninka doorayda lagu dhaawacayay oo magaciisa lagu sheegay ilka casi ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Garowe si loogu daaweeyo, iyadoo ninkii falkaasi geystay uu goobta ka baxsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay in ninkani doorayda lagu dhufto, waxaana ciidamada booliiska magaalada Garowe ay wadaan howlgallo ay ku baadi goobayaan ninkii ka dambeeyey weerarkaasi.
maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Garowe ku soo kordhaya falal amni darro ahay haba ugu badnaadaane dhaca dadka shacabka ay loo geysanayo. Waxaana duqa magaalada Garowe uu sheegay in dad ka yimaada magaalada Boosaaso ay falal amni darro ay ka geystaan magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre oo si mil goleh loogu sagootiyey filla Soomaaliya iyo halka uu degay oo ogaanay, si kastaba ha ahaatee 3 sano iyo bar kadib ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre oo iskaga hayaamay filla Soomaaliya ay in muddo ay saaxiibo ku ahaayeen madaxweyne farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kayre ayaa gabi ahaanba ka guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya uu deganaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay ee ugu dambeysay, taas oo ka dhalatay kadib markii dhammaadkii bishii hore ee lasoo dhaafay codka kalsoonida kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka isla markaasina si qaldan xilka looga qaaday. Daad gureynta agabkii ka yaalay madaxtooyada Soomaaliya ayaa socotay muddo 2 maalin ahi, waxaana ugu dambeyntii shalay si rasmi ahi la raray alaabtii ugu dambeysay ee Xasan Cali Kayre ka taalay filla Soomaaliya, waxaana la arkayay gaadiid qaadaya agabka guriga oo dhammaystiran sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ahi oo ku sugnaa agagaarka madaxtooyada filla Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shalay galab gelinkii dambe wadooyin badan loo xiray, isla markaasina markii uu madaxtooyada ka soo baxay si weyn loo waardiyeynayay, isla markaasina lagu sagootiyey in ammaankiisa la sugo ilaa hawiga oo ka degayo magaalada Muqdisho. Sidaa u ogaanay Xasan Cali Kayre saaxiibkii hore ee madaxweyne farmaajo ayaa degay deegaan ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan madaxda dowladda federaalka iyo hay-adda shisheeye ay degan yihiin si weyna loo ilaaliyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si milgo iyo maamuus leh u sagootisay ra-iisul wasaarihii hore oo xilka qaadistiisii ay ka dhalatay khilaaf xooggan, inkastoo muddo kooban kadib xilka qaadistiisii uu aqbalay madaxweyne farmaajo go-aanka baarlamaanka, wuxuuna daqiiqada ka bacdi Mahdi Guuleed u magacaabay inuu sii noqdo ra-iisul wasaaraha ku meelgaarka ahi ee sii bedelay Xasan Cali Kayre. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kayre ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo sharciga waafaqsanayn, isla markaasina hareer marsan dastuurka dalka u yaalla. Ra-iisul wasaare Kayre oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebook gaarka ah ayaa sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro, isla markaasina aan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku adkaystay in xilka qaadistiisii aysan xitaa ku jirin ajendihii kulanka golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse oo hadda qaatay in uu iscasilo isaga oo sida uu sheegay u turaya dalka, isla markaasina aan dib loogu laaban burburkii iyo dhibaatadii laga soo gudbay. Inkastoo xilka qaadistii Kayre baarlamaanka ay ku saleeyeen waxqabad la-aan iyo inuu ka gaabiyo howlihii muhiimka ahaa ee loo igmaday, ayaa haddana dhanka kale waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay xukuumaddii uu hogaaminayay ay dib u habaysay ciidamadii qaranka, nidaamka maaliyadda dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda, wanaag iyo soo celintii sida uu sheegay sharafta Soomaaliya. Muddadaasi 3 sano iyo barka ahayd xukuumaddii iyo anigaba waxaan ku guulaysanay, ayuu yidhi waa Kayre. Howlo waaweyn waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ahay aan ku sameyno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin in ay kala wareegaan amniga guud ee dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kayre. Madaxweyne farmaajo ayaa hadda raadinaya qofkii bedeli lahaa Kayre, wuxuuna sii marayaa 3 toddobaad oo uu xafiiska sii hayay Mahdi Guuleed oo daacad u ah madaxweyne farmaajo, isla markaasina siyaasadda uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo aanan la ogeyn ilaa iminka. Dhinaca kale, xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysay gobolka Gedo ee lagu murunsan yahay, wararka naga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay gobolkaasi. Ciidamadani oo diyaarad loogu qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale, askartaani ayaa ku biiriyay ciidamadii isugu jiray booliiska militariga oo horey u joogay magaaladaasi degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyo xooggan haatan laga dareemayo Doolow iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ay ka wadaan ciidamadan ciidanka gorgor kuwa Harmacad iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kale, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi oo ay ku xooggan yihiin dagaalyahanadooda. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay uga digtay ciidamada ay dowladda ku daadguraynayso gobolka Gedo oo ay horey ugala dagaalameen ciidamada Jubbaland Wolow ay dhowaan dhuusamo reeb heshiis ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madobe.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada dowladda ee Gedo ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh iyo dagaal dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis ayagoo xamar ku wada sugan gebi ahaantooda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle, isagoo mid cusubna u magacaabay xilkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha degdega ah ee horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loo magacaabo Cabdiqaadir Abuukar Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada iyo madaxda sarsare ee maamulkaasi ayaa gebi ahaantoodba xamar iska jooga, isla markaasina kasoo wada hayaamay Jowhar. Waqtiga waa uu dhacaya, ayagana waa ay dhici rabaan doorasho ayaa kusoo foodlay Hirshabeelle. Waa maamulka keliya oo ku fashilmay inay wax qabtaan, isla markaasina madaxdooda hoteelada xamar ay degan yihiin, isla markaasina maamulka aan la ogeyn meelo u socdo iyo meelo ka socdo.